بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا عبد الله المؤمنة وإن شاء الله يدين بلان قاضي يسون كنتم كورسي خصوصي يا رضا عثماتك كل ما خصوصي كل يا رضا عثماتك قفك طيب أد بورسو في عن تيمي وحكوه رضا عثماتك يسامو وحكو سابسا نسبيش يا كورس كان إنه ما تكحل إنه ما خصوصي كل يا رضا عثمات كل عيد كستوح برنامج سبوق خصوصي إن شاء الله عينو سكر كل دونا كورس كمان تينو سو دياري كورس كان إن شاء الله كورس كان مكفولين دونا عشرين تين نتحنا عينو سو دونا ما تكبلا من دونا إن شاء الله واحد نكاد دونا سل بايولوجي من نكاد دونا أو نسمع سوسين دونا إن شاء الله واحد كثير تين دونا سل بايولوجي من نكاد لإنه واحد إنه فوق خسارة إن كورس كان لا يقال مسيتولوجي وما هي سيتولوجي هذا؟ هدينا شو يدي نوع هي سيتولوجي وبرشة سلك وحلا وبرنا يا سلك مركز سيتولوجي الأولي اسمه نسوا حلا برنا يا سلك بالا برنا يا هذا بقى سلك لا برنا يا محوية هي سلك هذا محو نقول يا بين نسوا يدي نقرح بالا مركز تي أوكي سلك بقى الأولي هذا بقى وأساس كبال الأولي قاب كا يشقة ضع أتوقع غير سلك بالغولي وأس إن سلك إنه وحاو نقرا يا أساس كا إن شقدا يصيروا كلقاب كبا إن يونت كويا سلك إنه هذا واحد يقول all living in the made up هاي كسم يسيه إن معانيه إنه على ياشو تاني سل يوح ما تقارن أي سلك وكوكوني هذا يقول هذا إنه يرس حسوس إنه إن ساينس كدكتور نهاي and marka ay atom plus atom isku tagaan wuxuu noqonayaa molecule molecule plus molecule noo isku tagaan organelles wuxuu noqonayaa organelles ka marka hadan organelles plus organelles isku tagaan cell buu noqonayaa soo ma and hadaba cell kan ba ma taqaanaa uu ka sameysan yahay wax kasti maadaama uu yahay basic structural function halkay ma taqaanaa oo basic uu ka noqonayaa oo aasaas ugu yahay jirkeena organism ka aya hadaba in loo tilmaamay in silku ka sameysan yahay cellan and okay hadaba hadii aan aragno cell plus cell wuxuu noqonayaa tissue tissue plus tissue wuxuu noqonayaa organ organ plus organ wuxuu noqonayaa organ system and system yadi oo dhan saaskooda gareyno si ay naski kale maato salaahan markay organadaas ku tagaan system sameeya system yadu waxay soo kala sameeyaan doonayaguna organism ka dhameystirna and silku وحاو سميا بالغولي قيب سمبو سميا كل حين تيسا وبلاكسي تيسا لسا ان هادا با سلكو سلوكا لا وحو ينو متقانا يمتابلس كريا وانتو ينكو ينو متابلس كريا سلا يمكا لايسا سوامسكو كاري انتو ينكو ينو متقانا ينو ينو متابلس كريا ان جنريتي انرجي انرجي بو سلكا ينو قيب كميدا ينو حو سارا او قيب تينو حو سارتا ان اكسامبلا هان ويتو كندار يدو كاري وصايت of energy generation سوما marka waxa ay noo saaraysaa energy cellku ku shaqeeyo waxa ay qayb ka mid ah waxa ay saartaa value request qayb ka mid ah waxa ay saartaa qashinka ka beeris soo samaysu kala hadeen jilcano beeris soo samaysu waxa ay naga saaraa wixii free radical isa ama abnormal jirka ku soo gala okay synthesis difference substances waxa ay noo dhisaan ashaaje kala duwan sida tusaale ahaan ribosomes oo kala waxa ay noo dhisaan baluguri and protein ay noo dhisaan and wasada ay kala macna waxa soo kala shaqooyinka farabadan buu noo qabtaa salku kuun iyo kulli ko farabadan buu qabtaa and hadaynu u sii socono salka guud ahaan markaynu ka hadlayno waxaynu kala qaybin doonaa laba qaybood oo aad u waaweyn ee prokaryotic qayb ee leedaa iyo qayb leedaa iyo ka and waxaynu ka hadli doonaa prokaryotic and waa kelmad greek word and prokaryotic marka la leeyahay waxay la micna tahay boro ah before iyo karyon ah nucleus hadaynu isku qabno sida prokaryotic aan isku qabno kale waxay noqonaysaa before nucleus waxa nucleus lahayn and hadaba caadi ahaan waxa la guuri wax laga helaa from only in bacteria sida iska laga helaa cell code waa kuwa aad u yar marka loo eego eukaryotic celliska oo waxa ay qadadu gaaraysaa 1 ilaa 5 microcoulomb okay
yahay waxa lagu yiri hadaba typical half iyagu caadi ahaan horta waxay haystaan cell wall bay haystaan oo dibadda cell ay ku haystaan halkay noqon ka haysano aan matqan animals oo ka haystaan plasmidema ama plasmid brain aan hadda waxa lagu yiri waa lak nuclear effort malaha wax nuclear effort waa sababta loogu bixiyay before nucleus aan mana haystaan bal lagu yiri wax matqan ay specific basic protein oo la xiriira and buudu ku jirtan DNA-da caadi ahaan bal ugu usually caadi ahaan membrane organelles ma laba lagu yiri wax membrane organelles hadda maxay leeyihiin cell wall bay leeyihiin and innagu waxaynu leenahay cell membrane baynu leenahay iyaguna halka ay mataqaan ay kala yihiin prokaryotic cells ku ay kala yihiin and marka loo barbardhigo eukaryotic-ka cell wall ayuu eukaryotic-ka ka haystaa membrane taqaanay plasma lemma loo yaqaano okay adeenu ka soconaa halkaas and eukaryotic binu gali doona eukaryotic sagna sidoo kale waa kelmad greek word hadaynu sida eukaryotic aynu soo qabanno inna soo qabanno you means waa good and karyon waa nucleus aan horey ku soo aragnay waxay noqonaysaa and good nucleus baynu qaysa macnaha nucleus bay haysataa allergy waa ku aad u weyn marka loo barbardhigo prokaryotic sidoo kale waxay haystaan balaguuri nucleus bay haystaan ku waleegsan nuclear infrastructure and sidoo kale waxay haystaan histone and protein la xiriira ayaa haystaan genetic material-ka oo waxaynu leenahay DNA tusaale ahaan sidoo kale waxa lagu yiri waxaynu leenahay membrane ay ku jiraan balaguuri organelles kala duwan organelles kala duwan meesha ku jiraan sidoo kale waxa la oranayaa cytoplasm oo eukaryotic halka waxay nooga cadinu leeyahay cytoplasm wax leedahay oo ay ku dhex jiraan organelles insha Allah isagana chapter bay ka dhigi doonaa si detail ah u dhex gali doonaa cytoplasm ka iyo ku dhex jira aan hadayna hore uga socono inagu waxaynu discussion gareyna oo focus ka saareyna eukaryotic cells ka okay markaynu wataqaanay aynu saareyna focus ka human cells ku waxay haystaan balguuri caadi ahaan saddex nooc oo aanu weyn inay haystaan plasma membrane oo xubki dibadda ah cytoplasma oo inuu ku tilmaamay organelles baa ku dhex jira oo inuu ku bilaabo doona gadaal iyo nucleus oo isaguna sida ma taqaanay inuu noqdo doona chapter oo ah buuda atomka ee ku jira DNA iyo waxa soo kale halkan look like this waa kan arkaysan animal cells ama eukaryotic waxaynu ka soo bilaabi doonaa halkaas plasma plasma membrane ka soo bilaabi doona waxaynu ku joojin doonaa insha Allah haddii wadki noo saamaxa nucleus taa ah meesha ugu yar okay hadduu ka sii socono waxaynu gali doonaa cell membrane oo kay noogu horeeya cell membrane sidoo kale magaca fara badan buu leeyahay loo yaqaan plasma membrane plasma lemma sarcolemma muscle tissue waxa soo dhan kulli hadan muqasho waxaad u qaadataa cell membrane yihiin sidoo kale white bay leeyahay membrane oo laba layer bay leeyihiin sida lagu guri waxayna sidoo kale yihiin selectively permeable weeyaan oo kaliya waxay doortaan juice liver soluble substance liver soluble substance and kaban gudbiya lagu guri markasta water soluble substance ugu gudbiya laakiin si waxay joogtayaan baa lagu guri boqolkiiba kontan oo cellkeena ayay joogtayaan baa lagu guri okay marka ino function halka ay function oo soo gaabsan nucleosomesis and function ka marka ino ka hadlayno cell membrane ka waxa uu noqonaya ku inuu cell keenna oo mataqaanay oo protect gareeyo ama dahaar u gareeyo oo ka difaaco sidoo kale wixii damage khatar soo gaaray waxa uu joogtiyaa baligu qaabka cellka okay maintain shape of the cell waxa uu joogtiyaa baligu qaabkii uu joogsan lahaa cellku oo isagiiba cellkiin ku jira sooma and waxa uu sidoo kale ka antaraba lagu wixii soo galay iyo wixii ka baxay markaynu ka hadlayno cell membrane waxa markaynu ka hadlayno cell membrane waxa uu ka sameysan yahay saddex qaybood oo aad u waaweyn lipid protein iyo carbohydrate liverka oo ah 24% and boqolkiiba iyo 12% oo ah protein oo ah tawo xasan inta tirada ka dhigin lipid tuba and key carbohydrate iyo ah boqolkiiba 3 okay hadeen ka soo soo qaadanay toorayso membrane level membrane level waxa lagu wuri waxa ay ka sameysan tahay lagu wuri an impermeable barrier bal wuri for water and water soluble substance bal wuri
ambeer miyaba baar iyo marka la gudbiyo maana la ka sheekeyn waxay ka dhigan tahay not pass kama gudaan baad ugu dhow wixii water ah ama water soluble solution caadi ahaan waxaa loo qaybiyaa oo aan mutaqaanahay qaybahan three parts kan baa loo kala qaybiyaa phospholipid iyo cholesterol phospholipid ayaa haday baa lagu dhow toogu kuma sara ma ugu caansan okay adeenu ka socono phospholipid baynu soo qaadno naadka ugu horeysa ugu caansan phospholipid waxaynu leenahay laba qaybood inay shirka la qaadoonaa phospholipid baa nuur kala qaadoonaa phosphor haddaynu wax ka tilmaamno phosphor waxay noqonaysaa part of head ama qaybta ama taqaanaa madaxa ama qaybta ugu horeysa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa hydrophilic hydrophilic kelmadda waxay macnaha la dhigan tahay oo water loving and okay macnaha biyaha jecesha oo waa qaybta ugu horeysa weeyaan bay ka dhigan tahay waxayna ka gudbaan baa lagu maadaama ay hydrophilic yihiin and extracellular fluid iyo intracellular fluid labadaba ay ka gudbaan baa lagu yiri okay liver baynu ka hadli doonaa haddana maadaama oon phosphor soo tilmaamnay oon phosphor liverki soo kala qaadnay oon phosphor iyo liver soo kala qaadno oonna phosphor waa head bay waa head waa qaybta headka aynu odhanay waa phosphor liver waa qaybta water loving aynu odhanay iyo waxaynu ka gudba baa lagu yiri ECF aan ICF extracellular fluid iyo intracellular fluid bay ku gudbaan baa lagu yiri odhanay okay liver markaynu ka hadlayno oo part of tail waa qayb soo kala ku cakisa iyo tail bay noqonaysaa waa qaybta dabada ee qaybta dambe okay also sidoo kale yadna waa hydrophilic halkay taa hydrophilic ka ay tarmaan hayga noqonaysaa hydrophilic oo ah biyahay in cabtay qaybta water bay noqonaysaa in beer miyo barrier way na for water and water soluble substances way yar in beer miyo bal kuma gudan bal ugu wixii water ama water soluble substances bal ugu only maxay ku biya liver egg look like this wastona kale la mid tahay and kuwa kulli ka dhaxta taagan lagu yisiin borotiinada insha Allah waxaan ku dhigin doonaa cashiran tiina ku xiga and integral iyo peripheral blood ka saara la sameeyay ma ku sayo and wadarkiisi ma filaya and hydrophilic waa qaybti ma taqaanay and water loving ka ahay ilaa intaasi and qaybti hydrophobic iyo wadarkiisi and wata iyo nota hydrophobic look like this saaso kale ka okay hadaynu ka sii socono ta ku xigta oo sii wadno membrane cholesterol bay noolaynaa membrane cholesterol sidoo kale waxay ka ciyaartaa mufrool muhiim ah waxayna disturb lagu synthesizing steroid hormone bal gu and steroid hormone bay disturb lagu steroid hormone ka leeyno waxa soo sii daya lagu and ama ay noo la kareena gonadis ka iyo adrenal and gland ka oo ugu caansan gonadis markay leeyna xaniirka qaydona laba qaybood testi iyo fay waa labada mataqaanaay waa male gametes iyo sex gametes ayaa lagu soo sii daayaa baa lagu yiri okay sidoo kale waxay imbalin cholesterol ku mataqaanaay no determine garashaa fluidity of natural of cell ee aanada jirkeena iyo sidoo kale in no determine garashaa in loo joojiso hadda waxa lagu yiri haddii ay cholesterol ta farabadooto waxa yaraanaya baa lagu yiri fluidity ga jirka ma dhaahamna jirka silkuna wuxuu noqonayaa ugu dambeyn baa lagu yiri English rigidity become wuxuu noqonayaa mid adag an easy breakdown si fudud isaga jabi doonaa baa lagu yiri waa khatarteedii haddii hadaba waxa lagu yiri less cholesterol haddii sa cholesterol si yar tabaa lagu yiri waxa badnaaniya baa lagu yiri fluidity ga jirka maana jirka adkaanaya salkiina waxa uu sameeyaa inuu flexible like murqo kale inuu flexible sameeyo kale inuu saacidaya okay haddaynu kii ugu dambeeyay ku xijisayno ah neutral fat neutral fat isaguna waxaa lagu wuri waa like cholesterol waa sidan wuxuu u dhaqmayaa baa lagu cholesterolka waxaa laga helaa baa lagu wuri qaybta ah middle phospholipid qaybta middle-ka ah ayaa laga helaa baa lagu wuri ee macnaha tailka baynu ka hadlaynaa liver-ka ah inu ka hadlaynaa ee phosphor hydrophobic-ka ahayd baa laga helaa baa lagu wuri neutral fat-ka okay that's it maanta cashirkeenii insha allah xaggaasu inaga yeegyahay insha allah toddobaadada dambena la sii socon doonaa channelkana